marka waxaan u lahaa dhallinyarta waxaa la yidhahaa inta badan waxaa wax bedela dhallinyarta baa la yidhaahdaa, dhallinyartu aadna wax uga baratay, waxnama bedelin hadda kadib yaanan ka dayrin waxba ma bedelin dhallinyartu. Sababtu maxay tahay? Ay waxba bedeli waayeen. Idinkaa isweydiin doona, laakiin waxaan u lahaa dhallinyaradu magaalada iyadaa leh 57% baa dhallinyaro ah. Nabadgelyo xumo hadday dhacdo iyagay ku dhacdaa, dhaqaalu hadduu kobci lahaa iyagu u kobcayaa. Raggan waaweyne waxaan u malaynayaa waa la iska sii socdaayo halkan, gurigan aad aragteen ee baliga ka shisheeya baa lagu socdaa, badanaa dadka waaweyn baa dadka sii horeynaya weeye. Waxaan ahaa dhallinyarta baraaruga koowaad aad kula talinayaan waxa weeye qabyaaladii inaad iska daysaan. Qabyaaladii hadda haddaan idhaahdo inteenaa masaajidka ku jirta 12 bilood baynu dabagal isku samaynaynaa. Qof qabyaaladaysta ah oo qabyaaladu caadifadaysan oo la reer hebel baa qof naga dilay oo la reer hebel baa sida naga yeelay, inteennaas haddaan idhaahdo aynu dabagal isku samayno ha la soo qoro ciddii qabyaalad lagu arko, waxaan u malaynayaa in laynagu heli doono. Markaan dabeecaddii soo shaqayn jirtay aan ku shaqeeyay, waxaan odhan lahaa qabyaalad waxun weyn. Qof kastoo qabyaalad ka shaqeeya, innagu hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo caanku waa qabyaaladda inay ka shaqeeyaan inaynu naqaanaa suuragala, waxaan leenahay halaga toobad keeno, wax macno ay leedahay ma jirto. Inta dhegaysanaysa iyo inta maqlaysa waxaan leenahay ha ka shaqayn qabyaalad, mid gudaheena ayaynaan ka shaqayn, mid derisyada aan ayaynaan ka shaqaynin. Qabyaalad aynu iska dayno, aynu midowno, aynu khayrka u midowno, aynu nabadda u midowno, aynu diinta u midowno, aynu horumarka u midowno, aynu jidadka u midowno. Saasaan idin kula talinayaa. Ciddii yaala waxaan leenahay ilaahay ciddii yeesha allaha barakeeyo, ciddii ka shaqaysa qabyaalad oo reer buu hodla kala qabyaaladaysa ama dadka islaamkaaba qabyaaladaysana waxaan leenahay allaha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Waxaadna ogaataa qofkii ka shaqeeya waxaasow waxaad doonta noqo, waxaad ka shaqaynaysaa waxun ogow, waxaad ka shaqaynaysaa inaadan faa'iidaynin, waxaad ka shaqaynaysaa caruurtaadu inay xumaato, waxaad ka shaqaynaysaa inaad silic ku dhimato, waxaad ku shaqaynaysaa balaayooyin aadan garanaynin meesha ay soo marayaan inaad heli doonto oo ay dhaxal kuu noqon doonto. Saasaanu leenahay. Waxaan ku dari lahaa kelmad kaftanaho, Sheekh Cabdiwaaxid iyo culimmadu waxay yidhaahdeen jidada la sameeyo. Su'aalo badan halkan waa la isweydiinayay. Goboladan hadda aynu deriska nahay dhammaantood waxaa laga wadaa laamiyo, kuwa dhexdooda mara oo tiro badan, qaar baa waxaa laga yaabaa 5 sano u dambeeyey in laga sameeyey 30 laami ama 40 laami dhexdooda, magaalooyinka dhexdooda weeye. Xoolahaas lagu dhisayana waa xoolo Soomaaliyeed, waa xoolo aan wax ku leenahay. Sheekh ma laysu qabsanaya horta xoolahaas, ilaan waxaa la rabay waxaa inaynu qaybsano wixii naga dhexeeye. Waxaan odhan lahayn xoolahaas horta wixii annagu aanu ku lahayn laamiyadaas, dee waxaan leenahay qaybteenni halano ergaha lanaga qaado bolorta, marka hore wixii aan ku lahayn halana siiyo si wadadan aynu noogu wada dhisno. Taasi waa intaa kaftan aan ku daro. Markaa waxaan malaa laga yaabaa inaan la ogolayne kuwa dambe soo socda hala noogu raanado, hal yidhaa warqoladaasi horeyba waxaydii aynu uga waxayne, hadda aynu u badinno wadadaas insha allahu tacaala waxba ka bilaaban. Niman khayr qabayaal la yidhaahdo buuhooda support group ayaan ka warhayaa inay ku hawshaysan yihiin iyo gabdhaba, kolley dadaal bay wadaan. Waxaan oran lahaa iyagana hal caawiyo, innaguna waa sidaa la sheegay aynu cid haynoo soo direen iyagu dabadna aan bixinno, geela iyo adhiga iyo lacagtaba aan bixinno, wadada aan samaysanno. Culimada iyo cidda wax inagaga maqanyina waxaan leenahay nala sameeya, waayo dee haddii la sameeyo waa wada maraynaa oo wadadu waa inaga dhexaysaa. Wada aynu wada leenahay weeye magaalada buu wadana, dadko dhan waxaan u sheegaynaa in la wada leeyahay Soomaali oo dhan meel kastay doon joogto. Had waxaan odhan lahaa hal la yimaado, hal la dhisto, maxay ahayd, ha laga ganacsado, ha laga shaqeeyo, ha laga shaqaysto, kastana waa la diyaarinayaayo waad ogtihiinoo meeshani kastan baa hadda laga wadaa in ay dekad noqoto, inay saylad noqoto,
in xooluhu ku kala wareegaan dadko dhan waa ugu baaqayna buu hoodle oo la wada leeyahay magaalada Soomaaliyeed cid kasta adeegi karto ayaanu idin haynaa bishaaradana taana waad naga qaadi doonaan insha Allah ta'ala idinkana waxa la idinka rabaa reer buu hoodlow khayrka iyo wanaagaas idinka muuqda inaad hanataan oo aad ogaataan qof kasta oo magaalada ii yimaada inuu xidiin soo kordhinayo qabyaaladan yar ee dadkii la kala guray ee tuulooyinka loo kala sameynayo yaryarka ee la sii kala farayo ee la sii kala farayana hal iska daayo.